بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن داود يا الله كان وها تلفزيون كعالمي غير رايس تي في وحد كسر دباتان وركني هبيني ما قضى بدو قدر كرنا وحاكم ده دولة دا فدرال كا سوماليا وشيكتين هول جل قرشي سن لجود لي سراكيل كترسن كوحدة على شباب محكمة دا عيد مدا قلب كسيدة دولة دا فدرال كا سوماليا وحكم كردي محمد داهر علي ولجوه إذا إنه كفسي يدل هري وجيستي بنجي قدونك ودولة دا فدرال كا سوماليا وصحي هاي ملايين دولارها والله قلت لك لي بيريد كجير تدل كسوماليا كوحه ويسن ومسؤول كتير سن مامور كقبل كشبيلة هوسة كدلي دي مدى أفقوي قبل كشبيلة هوسة اي وزير كريمه قدها دولة فدرالة كسوماليا أحمد معن الفقي أو كهري ميد فك شلي حقن كل دي محكمة دا عيد مدى قلب كسيداء هجاك داود يعني تاسو حيان قضى بدا وركي نكوة دا وقدر كرون هاتنا وحاد كسودة واتان وركي أوفيتسن isku soo noqod wanaagsan daawad yar aan ku bilaawno warkeena dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgalo qorsheysan lagu dilay rag ka tirsan al shabaab dawladda ayaa waxa ay sheegtay gaar ahaan bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta in saraakiil ka tirsan kooxda al shabaab lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Shabeelada dhexe ciidanka nabad sugidda irsidoonka qaranka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in la dilay Yuusuf Maxamed Jinigaab oo sargaal ka tirsan kooxda al shabaab kaas oo dawladda ay sheegtay in uu halis weyn uu ku hayay badqabka shacabka Soomaaliyeed qoraalkan ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa lagu yiri howlgalada ay sameeyeen dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xilliga waxa ay maray mid wanaagsan war saxaafadeed sidoo kale ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay in Yuusuf Jinigaab oo kamid ahaa xubnaha ugu halista badan ururka Al-Shabaab uu qabilsan dhanka qorista xubnaha ku biiraya Al-Shabaab waxana wasaaradda warfaafinta ay sheegtay in howlgal ciidamada NISA ay sameeyeen ay ku dileen sargaalkaas ka tirsan Al-Shabaab sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Yuusuf Jinigaab howlgalo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Jooxay asiga iyo 87 xubnood kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab maalmihii la soo dhaafay dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in cadaaladda la marsiiyo kuwa dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa dhibaatooyinka hore u geystay gudaha magaalada Muqdisho sidoo kale madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen oo qayb ka mid ah gobolka Shabeelada dhex ku sugan ayaa waxa uu sheegay in howlgalada dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo qayb ka mid ah gobolka Shabeelada dhex isku xiri doono isla markaana loo baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato dagaalada ka socda gobolka Shabeelada dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada ugu badan oo maalmihii la soo dhaafay howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ay ka socdeen waxaana ciidamada dawladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen dhowr deegaan oo cusub waxaana shacabka ilaamaha amniga ay ka codsadeen in loo baahan yahay in howlgalada noocan ah si wadajir la iskaga kaashado maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xukun dilay ku riday Maxamed Daahir Cali oo loo heesto kufsi iyo dil inoo horey u geystay maxkamadda oo marxaladaha kala duwan soo marsiisay eedeesanaha ayaa waxa ay sheegtay in ugu dambeyn lagu xukumay dil ujeedada xukun maxkamadeed maalinta ay taariikhdu ahayd 15/12/2022 maxkamadda ciidamada qalabkiisa waxay u fariisatay dacwad qabeedkii loo haystay eedeesane Maxamed Daahir Cali Gaaw 18 jir ah ina Bishaare Cabdulla Muhammad ku dhashay Garsweyne Shabeelaha dhexe kaasoo xafiiska xariiralinta ciidamada qalabkiisa ku soo eedeeyay inuu kufsaday isla markaana uu dil bareer ah u geystay marxuumad Aasho Cabdullaahi Muhammad taariikhdu markay ahayd 18/11/2022 dambigaas oo ka dhacay duuleedka degmada Jowhar ama halka loo yaqaan Garsweyne ee ka tirsan gobolka Shabeelaha dhexe dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyay ku xigaanka xariiraha guud ee ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayada 38 suuratu al-maida iyo aayada suuratu al-baqara ee 78-aad qodobada 434-398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markay aragtay qiraalka eedeysane Maxamed Daahir Cali Gaawo oo ka hor qirtay garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa uuna ka sheegay inuu si bareer ah u dilay marxuumad Aasha Cabdullaahi markay dhageysatay baaraha kiiska oo lagu magacaabo kormeero 3-aad bool Xasan Maxamuud oo caddeeyay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday
إن هذا سنة صارقو حسن أدل بريرة أوجست مرحومة عاش عبد الله بل سأوصل عدين أهين كيس كفسجة ما دام جوته أدل ككدعي محمد علقة وجوده كود الآية هدمل بادية أو إدلا مركي دقيستي دود دي قرين كأو أهيت إن هذا سنة أي محكمة أون حريسته أون في رسو في فارها دم بيجا فضية مركي أركتي سوريدا مرحومة دا أو أي كم وقتي أو أي كم وغدان رات كتوريدي وكود الآية سنة سرقو حسن أون كود لفتي إن كم بعد شنجر سداس درتت محكمة الدرجة كواد إذا ماذا قلب تذا قيب تذا لواتني تذوات وحاو عداتي إن هذا سنة أوي هي دم بيلا جل دم بيجا دلك بريركة وحين محكمة دكوح كنت وحين محكمة دكوح كنت محمد علي جابو دل توجا شاء أو خصاصتي مرحومة عاش عبد الله محمد في رجارة محكمة دو حيكو هي دم بيجا كفسي ما دام الله ركني وعي عدي مكفلا قضب كسدح بقول سياشن سديدات حركة عقاب الصومالية أدي أنكو قناع سنين حكمك محكمة دو حافورا رعفان وبالله توفيق bankiga adduunka ayaa dawladda federaalka Soomaaliya waxay u sii xidhay lacag malaayiin dollar ah oo looga talagalay in biilaanta Soomaaliya ka jirta xilligan dadka loogu tabaruco wariyeyna Fartuun Cali ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaysa bankiga adduunka ayaa sheegay in aan saxiyay 70 milyan oo dollar ka Mareykanka oo loogu talagalay deeqa ururka horumarinta caalamiga si loogu hormariyo adeegyada biyaha adeegsiga leh beeraha iyo deegaanka ee bulshooyinka miyiga ee ku nool dhulka engegan ee Soomaaliya mashruuca adeegsiga biyaha Soomaaliya ee loo yaqaan barwaaqo oo lagu dhisay mashruuca biyoole ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay wajahayso abaar dora aan hore loo arag isla markaana ay ka sii dareeso cunay yari qabir sare oo ku takhasusay biyo bixinta ee faydhoorka ee bangiga adduunka janta riji ayaa sheegtay in mashruuca barwaaqo oo isku dari doono la qabsiga isbeddelka cimilada iyo tilaabooyinka lagu yareynayo isla markaana uu taageerayo xoojinta maareynta kheyraadka dabiiciga ah tani waxaa ka mid ah goosashada biyaha iyo keedinta ilaalinta ciidda dhirta iyo dib u soo celinta dhul daaqsimeedka agaarka meelaha biyaha si tartiib ah u leegan Riji ayaa laga soo xigtay hadal uu soo saaray fidnimadii Khamiista. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucani lagu ballaarin doono adeegyada Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo lagu kordhin doono laba dowlad goboleed oo dheeriya oo ka tirsan dowladda federaalka, Hirshabeelle iyo Jubaland, iyadoo mashruucani diiradda lagu saari doono deegaanada ka fog fatahaada Shabeelle iyo biyada Juba. Waxa ay sheegtay in mashruucani uu biyo siin doono 5,000 oo qof oo u dhiganta ku dhawaad 15,000 dadka reer miyiga kuwaasi oo had helaya adeegyo kooban iyo biyo aan hagaagsanayn. Christina Siferson, maamulaha bangiga adduunka ee Soomaaliya ayaa sheegtay mashruuca barwaaqo oo ka taageeraya bulshada si ay u dhistaan adeegsi iyo la qabsiga isbeddelka cimilada iyadoo la wanaajinayo helitaanka kheyraadka biyaha ee jawiga qalalan. Bangiga adduunka ayaa sheegay in caqabadaha deegaanka oo ay ugu sii dartay isbeddelka cimilada sanadihii la soo dhaafay ay gacan ka geysteen xaalufinta in ka badan rubac ka mid ah aagagga Soomaaliya, taas oo weheliso xaalufka iyo luminta ciidda habnooleedka miyiga ay khatar ku jira. Kooxo ku weesan baastoolad ayaa waxa ay dil toogashada u geysteen gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas'uulkan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa gudoomiyaha dhalinyarada ee degmada Afgooye. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan degmada Afgooye ayaa waxa ay sheegayaan in mas'uul sare oo ka tirsan maamulka degmada Afgooye lagu dilay degmadaas kadib markii weerar ay ku qaadeen rag ku hubeysan baastoolado. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Haaji Xasan ayaa ahaa gudoomiyaha dhalinyarada degmada Afgooye, sidoo kalena ahaa gudoomiye waaxidka xaawataako ee Afgooye. Waxaa dilay marxuumka ayaa ka toogtay qeybaha sare ee jirkiisa waxayna kadib ka baxsadeen goobta ay dilkii ay ka geysteen. Mar dambe ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay halkaas ka sameeyeen baaritaan walow aysan gacanta ku soo dhigin dadkii dhibaatadaas geystay. Gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye mudane Cabdullaahi Maxamed Cismaan ayaa war ka soo saaray geerida marxuumka, isagoona tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Marxuum Maxamed Haaji Xasan oo ah gudoomiyaha dhalinyarada qeybna ka ahaa mas-uuliyiinta gudoomiye waaxidyada Afgooye, gudoomiye ayaa waxa uu sheegay in
maamulka degmada Afgu ee arintaas baaritaan ay ku sameyn doonaan laamaha amniga wuxuu kula dardaarmay in loo baahan yahay kooxii dilkaas geystay gacanta lagu soo dhigo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun allah u naxariisto walaalkeen maxamed oo ahaa xubin muhiim ah maamulka degmadana ka tirsanaa waxa uu ahaa nin dhalinyara oo holkara waxana loo baahan yahay in aaskiisa aan si wadajir ugu qayb qaadano sidoo kale eeladiisa iyo qoyskiisa ayuu waxa lagu baryay inuu naxariistii jana ka siiyo ayuu gudoomiyaha hadalkiisa si raaciyay degmada Afgooye ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dhibaatooyin ay ugu horeeyso dilalka loo geysto dadka shacabka iyo masuuliyiinta dawladda iyadoo ilaa hadda aan waxba laga qaban dhacdooyinka noocan ayaan dhowr jeer hore degmada Afgooye ugu dhaceen maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa aad u kordhay weerarada iyo dilalka qorsheysan ee ka dhaca gudaha magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe iyadoo maamulka ay sheegeen in loo baahan yahay in la iska kaashado amniga waxayna shacabka ugu baaqeen in cid alaale cidii ay ka shakiyaan ay la soo wadaagaan laamaha amniga si baaritaan looga sameeyo degmada Afgooye oo ah degmo weyn oo wax soo saarkeeduna ku tiirsan yahay magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxay u muuqataa mid amnigeeda hoos u dhac weyn uu ku jiro waxaana la saraakiisha ciidanka iyo dadka deegaanka laga codsaday in wax ay ka qabtaan si wadajirna amniga la iska kaashado wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka soo horjeestay xukun ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunkaas oo lagu riday rag ku eedaysnaa al-shabaabnimo wasiirka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arintan baaritaan dheer lagu sameeyo wariyaha Faisal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku hor yimid xukun shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday 8 qof oo ay maxkamaddu ku eedeysay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana ay dilal geysteen wasiir Fiqi ayaa sheegay in xukunkaasi uu ku dhacay si aan cadaalad ahayn loo baahan yahay in la baaro oo hubin lagu sameeyo kiiska la isku haysto ayaa waxa uu yahay xukunka lagu riday Cabdi Naasir Usmaan Nuunu oo maxkamaddu ay dil toogashada ku xukuntay taasi oo ah qisaasta marxuun Maxamed Xaashi Faarax oo ku geeriyooday weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho Cabdi Naasir ayaa loo haystaa eeda ah inuu ka dambeeyay weerarkaas oo lagu qaaday gaari taraafika ah oo jiidayay bajaaj shil ku gashay deegaanka Celasha Biyaha 7 bishii September ee sanadkan weerarkaas oo dhaawac ka soo gaaray Maxamed Xaashi Faarax isla markaana u geeriyooday isla 20-kii bishii October ee bishaasi ka dambeysay ee sanadkan hase ahaatee qabarka aad ka loola yaaban yahay ayaa waxa uu yahay in qaar ka mid ah ehelada marxuun Maxamed Xaashi Faarax ay si cad u sheegeen in wiilkooda uusan dilin ninka loo xukumay Cabdullaahi Xaashi Faarax oo la dhashay marxuun ka geeriyooday ayaa sheegay in Cabdi Naasir Usmaan oo ay maxkamadda ciidamadu ku xukuntay dil ayna ku eedeysay inuu dilay walaalkiis Maxamed Xaashi Faarax xaqiiqdii ay tahay mid waxba kama jiraan ah Cabdullaahi Xaashi Faarax ayaa sheegay in macquul ay tahay in ninkan uu ka tirsan yahay Al-Shabaab isla markaana uu dil geystay balse waxa uu sheegay in Maxamed Xaashi Faarax uusan dilin waxa uu tilmaamay in Maxamed uu dilay askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ah isaga oo sheegay in baarayaasha kiiskan ay wareysteen dad arkayay marka dhibkani uu dhacay waxaana uu intaasii ku daray in ninkii dilka geystay la sii daayay isla markaana ninkan maskiinka ah bedelkiisa lagu soo bedelay waxaan isweydiinayaa marka xukunku dhacayay ee la sii daayay dambiilihii kiiska wiilkana loo saaray lana rabo in la dilo meeqa qof oo aan maalin walba aan aragnaa in gudoomiye shuuti uu xukumo iyagoo aan waxba dila geysan oo la leeyahay waxbay dileen sidaan oo kale dambi aysan lahayn ama aysan gelin dusha looga saarayaa Cabdullaahi Xaashi ayaa si ku soo gabagabeeyay hadalkiisa in dibka ugu badani uu haysto dadka tabarta yar ee wiilkan oo kale uu ka dhashay dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kiiskan uu muuqdo mid u baahan hubin dib u baarid iyo ka fiirsasho badan waxaa muhiim ah in ehelada daba socda kiiska ninkan lagu eedeeyay in lagu qanciyo isla markaana ninka eedeysanaha ay isaguna uu helo cadaalad wariye Cabdulqaadir Ciise oo dhankiisa ka tirsan warbaahinta dawladda oo warkan tabiyay ayaa dhankiisa dib u dhac ku tilmaamay in wasiir Fiqi oo ah mas'uul ka tirsan dawladda uu xilligan casriga ah habbeeleed ku difaacayo nin eedeysan ah oo xukun ay ku riday maxkamadda ciidamadu waa hagaag daawad yaan taas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkeenii habeenimaad kala socoteen telefishinka caalamiga ah Rise TV warkan aniga Cabdirashiid Sandheeraad ila socodsiinayo waxaan u mahadcelinayaa asxaabta iga la qayb qaadatay tabin diyaarin iyo farsameyntaba warkan warkiis xigeenta ku kulmeenno sidaas iyo nabadgelyo
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.